بسم الله الرحمن الرحيم. خير وهذا لبين حفظكم دبوه، خير وهذا لبين حفظكم دبوه. الدولة دادوها هنا دستوري نو، الدولة دادوها هنا دستوري نو. وحي كود عمر أيام دميرلان، وحي كود عمر أيام دميرلان. أو برام بركة سالم تاي أو برام دمير كيرا كوجري إلى ديري ريان إيه هودن جري شعب كوادي بوكودونيا إيه هودن جري شعب كوادي بوكودونيا أدا عدينا تهيو عدن دولار ورسانين إلمها دلن دليدي ودرين سياي وحن كو صدر آيا دعي وصلا خير أو كو دير سنة يكال لداري نغو أمين خير أو كو دير سنة يكال لداري نغو الدولة دادو هانا دو دستوري نغو يحيي ويلكم عمر معلم ويلكم نبات كودان شودين تا دوني دا سارن تاي ادار تا اخيرانا نبي جاني عبد ويلي شيخ سودو ولالكي كل يلار خيرو غوصا سو برقالا دا اسكالي خيرو غوصا سو برقالا دا اسكالي أبيرا إيو نوبير بدا إيلا دا إسكالي محمد عمر سودو أبيرا غروستان عرما بلانا دا إسكالي سعيد حسن سودو أبيرا غروستان عرما بلانا دا إسكالي بلدك غروة إيو بورتين ليا دا إسكالي بلدك غروة إيو بورتين ليا دا إسكالي بدا غرا عديو بدا هوب يودا دا إسكالي عبد علي سودو Baraya laf korayo bada mayra da iskare Joy Baraya laf korayo bada mayra da iskare Idiri sodo Baraya sayra bur awayna da iskare Badat ka galka ayo bayda ba da iskare Badat ka galka ayo bayda ba da iskare Abalihi hamaryo balad wayna da iskare بير لابينا تاي وداني الله بيك سنكرين بير لابينا تاي وداني هذا هو بريري بهالي نعوني لها هذا هو بريري بهالي نعوني لها سيدانو بدأنا هاي بينا بايعين بدا كوي سفر يستاد كبايسين نعم بغا نوكا نيريو بيسين كالاقو هيا بغا نوكا نيريو بيسين كالاقو هيا ايلا هو بحضا ويشيرا يوان بيلا كوهرين سليمان أكبر كو سلامة يا سنوو أمين أمين الله ما دحدا عدو دي إدريس ما شاء الله thank you very much الله ما دحدا عدو دي رمبان إبراهيم ما شاء الله سولو خضر سولو محمد سولو قرام دادا شان هلاي أغون كدر يلي ودا دالبان هلاي حسن سولو حسن سولو نحان هلاي ما حابس طول ما سودا يبان عليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد علي سلو بان هلاي ابو لبا دعادو دي رمبان هلاي هاي دالين كابدان ربي او هنو دولين امين الو غرام ديد كغبريا شلو دارا امين لدور دل دال يا ايو دي فالو كين امين الى هو لبا دروني نو دفاع امين دربي حديد يو الى هو حجاب خدير امين الى هو عدو غدونا يعود دردرو إلى هو عرب دونا يعود دردرو هاي دبين كيلا ما غام بدي وفشيري الله نعبد دالا يان دردغا إلى هو لو دريرا عود اندركا الله ما سعودي عدي سنو كل يلا عبرام بريك شدنتهي دعي كشدنتهي طول
وحان عاور رمتي قمت الصومالي وشيغي يا ورغدا عده ورغو دمير كوشيرو نعم ورغدا عده ورغو دمير كوشيرو ورغين ودولاري لان دور الشادة وقارين نعم ورغدونا يا عدو قرانكي عدو وديلي نعم ورغدونا يا قرانكي عدو وديلي هادي يا دوليري يا عدقا تيلا ديري ريا امين تساقرا هاني من دايا هاي بعدنا استيومها هيرياني من كوددن نعم بعدنا استيومها هيرياني من كوددن هاي كوي دالك يفسديو دالين كوما ماتلو كوي دالك يفسديو دالين كوما ماتلو سولو والا سولو والا عاو سيدا سي برام بركو وش دمت هاي إلهو حشاب كودير إلهو عدو غدونا يعودر دردرو أمين اللو دابين كي لما غام بديبو فشيري فيفا نبدي نولد فيفا أيان ديك ديك إلهو لو دارير عودين دركا اللو مر لباد لدور تانا ديك يال ووي متايستيني فايسان سلوو انتو دومي قرانكي لبدا فلسطين سنوو فلسطين كل يلام سنوو انتو دومي قرانكي لبدا كدير سنوو فاكشادي نغا دروك تايكوي صدا باليو الدولادين اللينا هبان دارينا يو كوي ودام غادي محابيس دل كاليشيرتو كوي سليمان سنوو صدا ريريو دان استيال ما هدين انو داد على يو امين ادو ندو من اي اللا بدي داري عاو اري مبادل او حساسي با ندين وذا شي كذا عاو وكل شاي دعان كم بالله ما هورتا فارما جدارون ايو خير داع دو فارما جدارون ايو خير داع دو هاي الى خولة بدا دارون انو دفاع دربي حديدي يا إلهو حشاب عبد السلام سولو إلهو عدو غدونا يا عذر درد اللو حسن هاي سولو بدي وفشيري اللو نعم فضو دالا ايام دق دقا إلهو لو دارير عودين دركا اللو مر لباد لدور تانا دي غيال اوي مودا استيني نوخ ميا مثل نوخ سولو سيدا رومان بايو لغو داي ريح قبو سيدا رومان بايو لغو داي ريح قبو قلبي غوي دي روح منا يا يرونيال فيفا أدبان كاقما دعيننا يا سيدو قلبي غوي دي روح منا يا يرونيال أمين اللو رجدات نقاري سيني دين رومي أمين هاو بران بره كشدام تاي إلهو إلهي ريادينا هكام بيارو راسي مال عبدياري سولو عبدياري رد دالكين اللو رياق رعليني ورد دالكين اللو رياق إلهي ريادينا كيالو راسي مال واو عاو حصاق الشي بيلا سوفي باي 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 بقرد دي ذا عاو صاق الشي على كل حال وإذا سود وين يا عاوة فانو لفرك ما قدنا برنامجك وحال ربا إن أن رنتي بسم الله الرحمن الرحيم خير راو هادو الله بينو حاسبكم دابوخو مايا مايا بس واي آد بانك أقام هاد علنا يا رنتي وحي أهيت أبوانت صوماليات او رنتي وحيالة بدن او قيمة له بران بركيدة كسو دباشي اد دي اد بان اوغم هاد علينا يا ابوانة داس وحان لايه ها قوليسو قول ايو قبني ما لايه لك ابوانة دا وحان جعلان لها ان مقع ايدا ان هلو وايو مقع ايدا ما هيو مركا ابوانة دا بران بركيدة دعا دا قيرة اترسي اد بان او امانة يا اد بان اسو دوين يا عاو وحان ربا انا وجود قلو هذا اللذا عاو اسكو متشري يا لاسكو متشري عاو جوم بينو نهاي وايا لاسكو متشري جوم بينو نهاي وايا عاو عاو رنتي وحان ربا ارتا لما انتين اسحابتا ولا لها كل ايا لابا اذين سلامة يا رنتي شرفة ايتهاي قدرين ايتهاي انتينا عاو رنتي ماشا اسكو قوتي ميت
oo aan aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay kal ilaa baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa caawa in aan ka hadlo runtii hadallada dacayeerka ee meelaha lala taagan yahay. Rabaa caawa inaan dul istaago. Waxaan runtii horta markii ugu horeysa u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Qayre oo runtii si shucuur ku jirta khudbado qaali ah oo khudbadihiisi la yaqaano ah. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu tusiyey yacnii in uu maanta inay dowlad laysku halleyn kara dalka ka jirto. Marka muwaadinka Soomaaliyeed ama madaxda maanta aynu haysano waa madax damiir iyo dadnimada runtii aad ugu wanaagsan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad baan u salaamayaa. Runtii waxaa jirta in ummadda Soomaaliyeed iskala gara ay fahmi la-adahay, yacni available waxa uu madaxda ama dalka in laga jawaabo ay mudan tahay iyo inaysan mudnayn. Runtii waxaan arkayaa in maalmahan ama markastaba madaxda runtii been abuur laga abuuro. Beer abuurkaas ee madaxda laga abuurayo runtii wax weyn ma ay keenayso adiga ku jabaaya. Waxaanan sharaf ahayn, qiimana lahayn ayaa runtii madaxda Soomaaliyeed lagu dhaleeceynayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaq buu u leeyahay, waa madaxa maanta dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha ka taliya ee siyaasi ah oo wanaagsan ayaa runtii wuxuu soo saaray amba ka hadlay amba boggiisa ku soo qoray arrinta ah Sacuudiga iyo Kanada. BBC oo walaalayaal aad garanaysaan inay noqotay Beben Sheikh ayaa meelaha waxay la wareegtay iyadoo runtii kontraat qaadatay oo mucaaradkii kontraat ka qaadatay ayay meelaha waxay la istaagtay maadeerayaal amba walaalaha Soomaaliyeed waxay la istaagtay ay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu garab istaagay dowladda Sacuudiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadiisa iyo qiimaha dalka meeshuu gaarsiiyey waa la yaqaanaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu runtii yiri waa laba kelmadood uu yiri waddan xurnimadiisa iyo afaarihiisa u gaarka ah waa loo madax uu u madax bannaan yahay buu yiri. Okay, hadduu yiri dowladda Sacuudiga waxay u madax bannaan tahay arrimaheeda oo dimuqraatiga ah, dabcan ma aha in runtii madaxweynaha meel ka dhac ama garab istaag iyo Sacuudigu la saftay iyo hebelu la saftay runtii waxa ayaan darro ah oo magax xumo ah dadka la wareegaya beenaha miidiyaha la taagan ama idaacadaha lacagta ku bixiyo. Waxaan arkaynay runtii qofka madaxweyne markuu yahay wuxuu ku jawaabayaa sharaftiisa iyo sharafta waddanka uu madaxda ka yahay. Haddana waxaad ogaataa war qofka hadallada markii waddamada way kala yihiin waxaa waaye markaa tahay qof Islaam ah waxaa hogan tahay Islaamnimada, taxadarkeeda, sharafteeda, qiimeynteeda adigoo runtii Islaamnimadaada aad dhowreysid. Waxa maanta Sacuudi Arabiya Kanada ay kala hadashay waxay ahayd dumarka runtii waxyaalaha lidka ku ah diinteenna Islaamka. Runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Islaamka iyo diinta runtii wax weyn la ah oo diinta Islaamka wax walbaba ugu weyn tahay. Waa madaxweyne runtii ku dhaqmayo islaamnimadiisa daahirka ah in uusan runtii sida dadka qaarkood ay u jawaabo inuusan u jawaabi karin, laakiin dowladda Kanadana meel ka dhac uguma sameynin, dowladda Sacuudigana runtii ma uusan la raacin, laakiin waxaa meesha yaalla shareecada Islaamka taalla.
يعني قفكم مركو إسلام لماذا وحيال بدن أو واحد جرى عرب كاجا إسلام لماذا أذن كو أتكين كرين أو دين تين كو يكون دي ديسو مركا محا عبد الله فرماجو كلمة ذها ورنتي سعودي جو أديك سدي وكلمة واجب أه تسطوري أه أو إسلامي أه أو حق أهواي مركا وحا أركينا ولا ليان dadka soomaaliyeed inay laab la kac leeyihiin oo runtii waxaan meesha oolin u buubuulinayaan waxaan arkeynaa marka anigoo hadalka dad badan caawi igu jiray idinkana idin siin doono soo qorta waxa jirta walaalayaan in runtii mucaaradka garanaysaan Cabdishakuur runtii in uu ku dacaayay dawladda marka yani dawladdan waa dawlad wax walba available u tahay siyaasadeeda gudaha iyo dibadda in ay ka jawaabto qofna uma ag fadhiisanayso maxaa Cabdullaahi Farmaajo qofna uma ag fadhiisanaayo dawladdan maanta asaga hoggaamiya maadaama dawladda maanta uu hoggaamiyo wax walba uu dawladdiisa ay tahay waxa waaye uu ka jawaabaya uuna ku soconaya marka aad baan idiin salaamayaa caa waxyaalo badan baan googoosanaynaa insha allah saacadaha soo socdo waxaan rabaa labadan qofood oo runtii hadda qadka iigu jirta baan ku soo dhaweynayaa caawa laakiin waxaan rabaa kaamiradiina hagaajista haddii aad tihiin runtii dad raba in si wanaagsan runtii igala qayb qaato waa inaysan agtaada buuq ka dhicaynin waa in aad runtii wax walba aad ka taxadartaa waayo markaad life ka soo gashid waxaa lagaaga baahan yahay in runtii ixtiraam badan iyo qiimeyn badan aad sameysid waxaa lagaaga baahan yahay in waxyaalo badan oo aad u tahay available marka waxaa runtii la wadaagaya dad badan oo Soomaaliyeed oo aad dunida qiimo ku leh marka insha Allah waa salaamaya dadka waxaan la hadlayaa runtii qofka ugu horeeyo marka insha Allah idinkana live idinku ahba idin soo qabanaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qofka ugu horeeyo assalamu alaykum assalamu alaykum hello هاي ولكن حقا ويا لا تقف كبر يا ياتا هاي كسعو هاي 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 وحبيبكم برتان جامعة عليكم بحان وحكستو وبحث
هاي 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 السلام عليكم. هرت وحافي عن إن على الدقدقين دولة إن رنتي وزير كأريمه الدبدة مدن موسن كهرلين موسن أورن دولة السعودية كان قرب استاجية كلمة لها اسم عارض كأي لوريجة كسع مركا مركا وح هذا الأجين أما حقيقة إذا الله هين يا رنتي أنا دورت صغار وتعيرت أنا بالحولنا
هاي taas waa sharciyad kale alow aad baan kaaga mahad celinayaa soo gabagabay walaalkay soo gabagabay anigoo runtii dadka ii soo galayna aanan weli salaamin soo gabagabay soo gabagabay soo gabagabay leeyahay runtii waxaan rabnaa caawa meelo badan inaan taabto. howlaha waa badan yihiin, owsha waa badan tahay. haddana waxaan u leexanaya qofka dambe dadkiina lifeka rabo inay igala qayb qaataanna waa idin soo qabanayaa. idinkoo aada u mahadsan caawa. runtii xamaasada way kacsan tahay. waxyaalo badan oo waxaan idiin wadaa runtii ay tahay qofka soomaaliga ah in uu runtii madaxiisa kor u qaaday inay tahay maanta dowlad aad u sharaf leh ayaan haysanaa. wax walbana waxaan u nahay dad runtii rabo dalkooda iyo dadkoodaba midnimadooda inay dhistaan. qofka labaad ayaan u yeerayaa. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. hallo. waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
هاي ولالكي نصيبة ويا لتي كسعو إن شاء الله هاي وانو وما سنتها مركة هورا مركة لوانا وحان سلامي يا دوان ومود الصومالية مركة حكتا وان ربا عاوين وفرين ودرون لليرد الصومالية لليرد الصومالية عيالا يبو أهمية دسية كي يقول لكان هروما كوضي النقصوضي يدل كوضي دين تودا ويقول هدانا روحا كتا إنه يسال السكمدة هيدا لليرد هورا يمانتو فايسل سوردبو هاي هروود because our دن دتك إيجو جرا أديق وما هتسن دتك إيجو جرا عاود دن مثلا مينين مركا هذا الكلام هروود مركا هذا يولي بده جناش هذا القوة جميل عبد الله ولا شيء يكون سؤال بقول كل سجدة بقول سجدة اللي استقال كي مركي هو بوميتا صوب على يدل خينا وها بلابي يعني دل يرب بدن أيو استقال سدي أيو دفاع الهاي يدل قوة بوميتا أبي يرد يوسف يستعين دفاع ودن قاضي وحكمي ده على أون حديثه سيد محمد عبد الحسن يحوطاكو يقولي بدل يرك له أفر بدن يجو دعاء أفر بدن لقى بدل يرد يوسف وحكمي ده حسن سود أي طبعا كينين أقصو قبلا يا حسن أقصو قبلا يا نقدين بدل يرد يجو رئيس أي رئيس دل كسؤال يجو متكود هو يروه هاي اللي طبعا جيل متكود هو بيم هو هاي صدر يسد حجر مانتا او اي دليار الصومالية او مغلان قوة بادي قوة يسيدي ايو سمين لهايان استقل بلاران اي احدنا وحا جرتي ان دليار دي اي قصو بحان ولي دكوها او وليب والاشقين تودا اي بابيان ولي بدلك الصومالية طبا تازدار تدمر كوحان لدليار الصومالية دي يسو مالا ميديو بمالو البوجو تانا قرباس خبصدا كدلي بربر تلواتن سان اي او قدن بيسا وحا دعاي ان دليار بدن اي دل كدي si ay wax ugu beddelaan burburkii ku dhacay dalkayna waxa sidoo kale maanta jirta in dhalinyaradu ay sameeyeen oo tus galiyo dhinac walba ay dhalinyaradu wali beddelaan laakiin wali ay san baan ku salaamayaan meeshii u socdeen marka waxa la yeeshay soo imaada khalifa ahmed soo imaada soo dhow kaliya la Soomaaliyeed dhalinyaradu inay soo imaadaan ay midoobaan dalkooda waxyaabaha dhibaatooyinka ku hayaan soo dhow soo dhow ay samaynay kamidoobaan dadkaano dhalinyaradu Soomaaliyeed ku baaqabaya adey joogan turkii adey joogan dibadda haday meel joogan in iskaabsano leeyso yimaado leeska baad ciyoodi baad meeshii ka timiday maxaa la sababka dalku waa anaga hanta arintaas markaa waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogta wadankii hooyo khaasatan meeshii dibadda maalin kasta ay ku dhacdo markaan maqlo aad dhalinyarada salaamaya oo ifisaalaha u caway iyo uu u bixiyay dalka oo wali ka soo dhawow ay arkay inuu yahay nin dhaxdaha waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo waliba hal abuuraha oo soo kordhinaya waa xanuun inuu reebayso marka waxaan leedahay dhalinyarada halka caano hambidoodaana hala shaqeeyaan waxa waa maamulka iyo dawladda iyo nidaamka meesha ku jira hala shaqeeyaan garabkooda haystaan saasaan leeyahay meel ka dhalinyarada kan wax soo barahaya iyo kan jooga iyo kan wax soo barta iyo kan hadda bilaabaya intuba waxaan idin leeyahay waa mustaqbalka dalkiinu waa waa dalkiinu waa waxa ku tirsantii marka uu istaaga garbaana qabsada waana mahadsantii aadi aad aad baan kaaga mahadcelinayaa thank you very much aan ku leeyahay guuleysan ku leeyahay waxaan kala runtii u yeerayaa qofka kale ee runtii qadka igu jira waxa loo baahan yahay walaalayaal dalkeena waxa waaye maanta waxaan haysanaa dawlad dawladna waxa lagu noqon karaa markuu shicibka iyo dadka istaageersiin garbaha markii la saasay CK soo dhawow waxaan runtii aan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah gadaalha fiirinina hore fiiri waayo waddanka aan joogno iyo dhalalka umada Soomaaliyeed maanta aan joogno dad baa dhistay dad baa runtii dhibaato badan u soo maray dad baa qahr u soo maray marka ay idin naqanin in runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ay adduunka arrimaha siyaasadaha ka jiraan ay hadlaan runtii dad baa ka daba qaata ilaah baa idinku dhaarshay waxaan arkayseen xaqa iyo xaq darada meel ma wada gasho xaqa iyo xaq darada meel ma wada gasho waxaan arkayseen aad arkayseen runtii mucaaradka maanta meelaha marmaraya Mareykan Yurub meelaha marmaraya war Cabdishakuur noloshuu ka dhacay noloshuu ka dhacay nin maanta qof Soomaaliyeed wax u dhiibanayo malaha markuu leeyahay dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sacuudigu garab istaagay wuxuu ka dhaqaaqay Canada
oo intaas oo wasiir soomaali ay leedahay, intaas ay leedahay sacuudiga oo soomaali saas u gasho. Runtii waxa waaye sacuudiga maxamed cabdulaahi farmaajo ma uusan garab istaagin, laakiin waxaa jira wax diinta islaamka aadan ku dhawaaqi karin baa jira. Qofka islaamka oo xayada leh waxaa jira hortaagan baa jira. Markii sacuudi arabiya lagu haysto dumarka freedom la siiyo, yacni annaga islaamaa nahay, waxyaalaha qaarkood in indhaha laga xirta maaha. Marka haddii uu rabo dowladda u socdo Canada asagoo show of ka samaysanaya inuu runtii dowladdii ku jareexeeyo, uu dowladdii uu dhaho, warrinkaas waxaa waaye nin meel gaaraya ma aha. Ani waxaa idiin sheegaa qaran Soomaaliyeed nin dhacay walluusan meel u gaaraynin, mana soo noqonayo. Soomaaliya u fiirso dadka nolosha ka dhacay, sameeyey waddanka qalad ka dhacay, shinaba baag weligood sooma noqdaan, mana soo noqonayaan. Marka ilma adeeryaal, in shicibka dadka qaarkood sacuudiga uuna raacsiiyey Canada, yacni heer Canada maanta waa kacsan yihiin, maaha Canada idinka ilaahay baa maxaa la meeshaas idinku dhaqay. Dowladdiinna ma aha dowlad qof kasta ay tixgelinayso waay. Laakiin hadduu yiri fiiri, Turkiya ka hadlay, meelo badanaa laga hadlay, waddamo badan oo islaama ka hadlay, waddamo badan oo xataa gaalooda ka hadashay. Okay, haddii ay runtii waddamadaas kale ayay Soomaaliya la mid tahay, marka Soomaaliya hadday madaxdeenni kelmad yar ay soo qoraan, ama madaxdeenni ee dunyada ay booqdaan ee kelmad yar ay dhahaan, amba hadal yar hadday soo qaadaan, waa adiga arkay ee maanta Djibouti hadallada qaladka ah ee meelaha laga gudbiyey waa qalad. Anagu Soomaali baana la dhahaa, lixdankii baan xornimo qaadanay, anagu laangaab ma nihino meelaha uma fadhiisanayno. Madaxdeenna annaga available adduunyada siyaasadda socoto inay ka jawaaban annagaa ku faraxsan. Haddii adeer adiga aadan ku faraxsanayn adigay kuu taalla. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma cabdishakuur maanta ma wuxuu istaahilaa dowladda Canada in sacuudiga garab istaaga, in adeer kelmad lagu yacni qof islaam ah aawe islaamnimadiisi, aawe islaamnimadii uu ku lahaa Sacuudi Arabiya maanta ee dowladda Canada waxay ku dacaayadeysa dumarka. Okay, ma waxaan leenahay dumarka way istaahilaan sidaa annaga muslimaan nahay saaxib. Dowladdeedu waa dowlad muslim ah, waa dowlad aqoonyahanna iskugu yimid, waa dowlad daacad ah. Marka adigoo aadan garab istaagin, adigoo aadan, laakiin waxaa jira waxyaalaha oo shareecada islaamka ninka islaamka u diidayaa jira. Marka ma kula tahay cabdishakuur maanta inuu diinta islaamka iyo kutaabka iyo heecada aqaanaa iyo diinaa soo bartay u dhahay inuu tuuray? Miidan la tahay maanta calaashaan Canada u socdaa. Canada markuu maanta tega uu tagayo buu yiri dowladdii Canada sacuudigay taageertay, aawe islaamnimadiisi, aawe shareecada muslimka waxay asaga ku furtay maxay taa ah. Marka ilmo adeeryaal, dad waxaa jira aqoonta gaaban tahay, yaa laysku darin. Waxaatiin dad waxaatiin maasha allah ilaahay aqoon idin siiyey, sharaf idin siiyey, cis iyo karaamo leh, sharaftana la leh. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada idin leeyahay, waxaan rabaa runtii aan rabaa inaan u duceeyo wiilashii dhalinyarada ay Soomaaliyeed maxaallaha daraad banaan baxa runtii mugga leh soo khudbeeyey ee banaanka soo istaaga. Runtii wiilashaas iyagana waa taageeraya, waxaan ku taageerayaa runtii jaceyl iyo soomaalinimo iyo wanaag iyo sharaf ayay taageereen. Waayo wiilka Muqdisho ku dhashay ama wiilka Muqdisho indhaha u ah ee dhalinyarada ah, adeer kuma xukumnaan karo dil, kuma xukunaan karo inuu maanta uu nolol xumo ama qabri uu galo, kuma xukunaan karo. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa la rabaa, dhalinyarada Muqdisho jooga waxaa la rabaa in ay gacmaha isqabsadaan. Marka isoo dalbada, okeyda waa idiin qabanayaa, isoo dalbada, you welcome idin leeyahay, isoo dalbada.
وإذا كقاعدة يا you welcome لكن وإن آذن أدي أتاي أدر معارض أنا ماشي إذا معارض مكون لقوني ست وأكو جرى يا سلمركي وأكو جوين يا لكن هدي أتاي قف صومالي أو حقيقة شيقي كرا دينة إسلامك محمد عبد الله فرماجو واني يقانا دينة نكون نخمة أما قادة أما هقادن لكن وحنكون شيقي أنا قد دولد ما أنت تاغيري يا أفلير با أناهي تاغيران أناهي دولد ودنهي نوي دولد وحاوي لكن نينك إسله نينك إسله رنتي سحو محكور لادينا يا عبد الشكور وكالي أمد سوماليد غرانيس تو ميديا سو استاغي ما أنت كنا لونا يا لي هاي نمبا شالي صحيح يقول ما أنت قرنك سوماليد دي مسؤوليته وعرى الله قد يقول ما حال نقول لعاية مركا وانينك ما أنت كوهد لا يدهاية وإن قارنا الرعا مديدة إنو دينة إسلام كان نقصها مديدة إنو ودنك كنيسة كل يعني على صوت صار إنو لهاية وينك ما أنت أنشي حيسي إيه شرفتي إيه قيميس يا كلويناتي عزومات كندا لو قلت لقايا حفلات لو قلت لقايا عمل محيكون موقتا هذي محيكون موقتا وناقا ما أنت أو عبد الشكور أكسو قيسد محيطا إيشك ولا عليان ما أنت ويد نماتي وحي لدها يقبيالت هبلا إحيقي هبلا إحيقي ويد نماتي maanta umada Soomaaliyeed waxa la rabaa gacmaha in la isqabsado la rabaa magaalada Muqdisho ma aha in nabad darro ay maalin kasta ku ceysho Cabdi Shakuur wuxuu meelaha la wareegayo waxa waaye nidaamka isqarxiska edab darrada iyo imaaraadka iyo qashinka uu lacagtu ku soo qaato maanta ku raf ku farqaya maxalaha wadamadan ya you think مرايكن وحي هبين كده بيتكلم ده عذاب الله يفكه أو في رسالين نين مضحة وضاع عذاب وحس إني كل عائل ما أمين سنته نين مضحة إيه شرف له إيه إلهي سبحانه وتعالى كرامك لي إنه شرفته يقبتس عباد واستاجع مقلته بدي هذا كله وحال الربا المأذير ريال قفك صومالي أما قفك حزبك سميستو محو ديار صدي بل حبس حزبكيسا واساقا مالين كستنعي من جبوتي بان كهدلا ما هبلو بان كهدلا كان والأذيق حزبكيسي يا وميلا ورجنا يو حزبكيسي يا شروع دي حزبكيسي مصابن ديكي ما يا شرعيات بمراهبة شرعيات بو حوا ميلو قطبينا نين حنو نولاشا كرنا عايو مرايكن كجوغ او نها يحزبيغان وحان كأهي لوتي محشونا عايو وانيمانا وحكوفلينين وحالا اي شاقي وانيمانكا قادكا قادا اي بوضادا اي اتوبي لغا كينو نين مانت قاد إيبيو ومحاي سياسة دو أذيغ كرسيغو أكوغلا فنيسان هاي سياسة دو أكوها يمحاي تابو محاي تا إيشيك صاحب هدي مرايكن كل جو إيكا حرانتها لذا يلغو يل مجوغ كاميرا دا يا تقرر لوسو قلقليو ماشا سو استاغ أذير أناغوا كا حقينا ميل كستان وحان كلاي نهاي شعب يدد عن كلاي نهاي حايدين شيغيا واشنطن دي سي ددك جوغو رنتي اد وسلامه وحا جوغو دد معنى له او قيمه له اد جوغو او قيبته اريمها سياسه امبا ديبديدك اه عبد الشكور ولا فديست ملب عزيمات انتو لغو سو فديست وحا لا ويدي عبد الشكور حليل وأذيك له دولتي واسدة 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 إح إيه محلها إيشك هذا الكتير عبد شكور ومحي سياسي قد ما أنت قد أننا قد نعسيني سيد ومحي
شلي مركا اهيد وزيركا قرشينتا وحا اسميس ايا بدي اه دعادي اذير واكنا دكومين تيغاقي والله مدحو قبصدي اندي اسيقو قدوتي يا عر واشنطن ديزي هدوسن نمانكي كجرو او لهاد لاي عر هسود دايو هبين كده بيدو منابلو سبيحي كده عايو يري مردن بالله فيها اللي يقو سي دينو هالي اي دوبو عر هسود دايو نمانكا سيدي سيدي او لهاد لين نمانكا واشنطن ديزي نمانكا سيدي او لهاد لين عر هسود دايو قد كان كجرو تليفون او كده جيسين هاي مفاد قد كان كجرو قف ماشي جوجو يسوع يدقي سينا ودقي سن كري لكن وحن دوبي كرما هين ما دوبي كل because عد كأب وجابنا ماشي نبوخي كير لكن ودقي سن كري وانك كوف كري إنه سدب دم بعجلة دم باللايف وسن سوقلين معنا وحي كل عي هبينك اللي بد منابلس أو جدين ilaan ku dhaarshay niman qalbiga iyo niyada iyo jaceel ama xaflad ku dhigay oo ku taageersan ma laga yaaba in maxaa la hayshay microphone in isku dagaal lahayn ma laga yaaba waa may qof kasta oo xushmada iyo sharafta iyo qadarinta ayuu gadaal u la noqon laha ya wa u jeedeen Sweden maxaa ka dhacay ilmaadeer ya Sweden maxaa ka dhacay waxa ka dhacay abti waku soo dhaweynaya adeer waku soo dhaweynaya because bus weyna lagu soo gaar guray dadka xaflada u fadhiyay kulli family way marka qabiil markaad wax ku dhigatid ama qabiil markaad wax ku sameysatid ya ama qabiil markaad ku qudbaysid ya wa qofka Soomaaliga ka qaadanay ii sheeg مشالو وقبيل يقاني ما مانتو قبيل كيسكت داي هنو شيغو مدحوين الصوماليات و انتو ترتمي كو قوليستي مركو ليهي هاي مقالة مرتبة قطة هاي انا اذير تاس بولا جايسكا مكا هدلي انا ماشا العكتيس وكو ايبسنا يوعيتا قف صومالي او منافق ماشي إني سكوجي ما ده حكوا جرنسا قفصوا ماله ماشي سو استاجي عاد شكوره سياسي بعد سكو شكتي وحاطها إنن سياسة ده الصومالية وحكى بدلاية محاكيني إن أتقبيالة محمد عبد الله فرماجي أقول أنا قنت إن هذه ماشي المرتبة قطها يا كابيتال مقالة مقدسه عاصمة ده يا كو محل ها إيشيك ننكو نقما يا قبيالت يا إيك قرانك يرى محل ها إيشيك حسبكي سكوريك سنبال فيري أنا إذين ترنا وابروبيو قبيل ماشان تاقن واي أنا إذين شيك كر وحا أساقا ككر يا حسن شيخ وحا كو حيقو محل ها إيشيك أسجع كحجة، وحاق كحجة، حسن معلنا كحجة، وحاق كحجة فقية كحجة، وحاق كحجة، وحاق كحجة إيشك إجرا، ما هاد سلادة كحجة، يا كحجة قدام بيو، وحاق قدام أبشي البقاري يا كحجة، يا كلو كحجة، ويلكي كلام حلها إيشك أو بريجي أسجنا، يا، وقبيل. وقبيل أبيس مرنوا مركا أنجا مركا مانتا مركا قبيل وحكو دورنا ينو مانتا وحنو جامنا يا نمن سوماليات أن قبيلنا لا هين أو رنتي دولة دا يسيد أي وذان أتجرنا إنسان مركا نين شلي يا شلي ما يندرد ده هاي أنا جو وحن هاي قبيل محمد عبد الله فرماجو مقالة داس وما أوصل ألانين ما مانتو بحو يقول للعسينة يا مدحوين أكون نقونا يا يا
وامحي سياسة عبد شكور ومانتا ومدى الصوماليات وكقدايا محيتها ميس ويديسين بليس ام بليس تدك هير كندا او ماشي اي وجره هل عطسيا اذي كعطسانايا هل عطسيا اذي كعطسانايا لابد سؤال بان اي ويدينيسا لابد سؤال للربع عبد شكور إلا ويديو حيتها عبد شكور شلي وحد هيسي مدحوينيه قرنك اي مقالده كتر تمي بعد نهيسي وحوكوية هاي مرتي وامحاي حزبي قاقة وحاقوحا مبارسانيا هاي ايه ميقا قفوة دان حزبي كتهين له حزبي قاقة ما سوى مالي با ما سوى قبيل ويدي حلو باهاي هاي قبيالدة ايه قرنك ايه ماشا انان كبحنو قبيل وح وكو تراي ملها المادريا قبيل وحوي ووحد دب نودي قبيل ووحا انغا اسكو غمادنا واي ما انت قبيل ماشي ونديغي واد وجيدان قبيل ووحا ويلشيني دلنيرديني اي جهلغه لو دلي واي برك ما انت وما باهنين ان قبيل دمبه ونقلو ما أنت أم بهني إنين دم بق أو قبيل يرير هبل لقطة غيرة ينو هوست نسيو قليو حزبي هتاعته إيك وحال رواه بالانسيا جا إن شيء قتت وح سياسة ده أو حزبي جا وحن بارسين هاي وإن تصبر لك تدوي والحزب جا وح شرعيا أعرف تدلك إنا كقة يحديد أما تدلك أت كود يارسيد وإنو شرعي قاقو كود يارسي يعني. حزبي آنيقا شالي نين إيري مدح وينهيقي شالي يري آنيقا مسكو ما آمناي مانا آمن سني مانا كي يلاي عبد الشكور إيا إنت على مداس وينه اسكو جرتو وحزبي قابيل اسكو سوعي marka qof kasto oo Soomaali dib ha u noqdo qabiil wa kan maanta meeshaan dhigay qabiil wa kan maanta markaan soo shaqeystay anigoo daalan miidiyaha waxaan u soo galay in qabiilka maanta dibka u noogeystay walaalaha maanta u cilcuni kara inaan dhaho walaalaya walaalo ha ku deeqdo wixii la soo maray wa kan saacadan tan miidi soo istaago oo aan idin la hadlay waxa waay oo aan idin ku baryaayo waxay tahay in aan dib loo dooranin nimaan ku furi doonin yu ku rarin Cabdi Shukuur shalay wasiir asagoo ah ayuu na jalaafay maanta waa u jeedaan ilma adeeryal maanta waa u jeedaan diinti islaamka intu dhinac oga leexday buu yiri Canada saas iyo saas laga rabaa asagoo raba kursigiisa inuu ku helo أنا جو حابة إيسو بحذبة محمد عبد الله فرماجو ومدح وينيه قرنكا أوفير سدا رئيس الوزراء هبي شري ونمن يوحن كلو لوي عبد الله عينت مدد عبد الرحمن عينت مدد هان يا عبد الرحمن عينت مدد هان أضد كلو جوش كي إنه وح برتي وحو برت ملها وجاجوس FBI ذا مرايكن كلا شقية واي وجاجوس أما أغاد أما ها أغانينا وجاجوس أي مانتا ومد الصوماليات دل كان يمنك أكاها قاقي لا إيهاي أو FBI ذا إيه قشنك إيه قرنك يمنك كشقية استوى عبد الرحمن وأجيدين مدحوي محلها إيشيك رئيس الوزارة قيري war target way madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa victim waa niman la iska target gareysanaya waa niman saacad walba lagu dhagan yahay way ra'iisul wasaaraha asagoo jooga suudaan ayuu wuxuu feeling u ka xumaaday dilki wiilki yaraa loo geystay wiilka yaraa his friend aniga idin la hadlay ila aha meeshan media markaan ka hadlo wiilasha wuxuu ahaa idho go ahead
هبر يار هرو اسعو آد يا آد ميل ويناد قاريسا قبيل وحو تلا يا مالي هبر قبيل كهالة طورو وويل نها يا هبر ويلشت لنيرادا go head kusaca wa wiilkii dhii jiray waa aad oo xumaaday ilaa iyo hadda qalbigayga wiilku ka yeeraya kalmadii igu dambeysay wiilkii dhii jiray dhorjiga kalmadood oo allah u naxariistay oo yiri wiilkii buu wuxuu yiri wiilkaas dhalinyarada ah allah u naxariisto tacsiye buu u soo diray ilaah baa idinku dhaarshay maxaa daba dhigay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intuu ra'iisul wasaaraha yiri wiilka dhalinyarada ah gacanka xaq daran baa dhigay wuu u duceeyey janata firdowsi allah geeyey waa ka xumahay buu yiri in dhalinyarada soomaaliyeed wiil dhalinyaro ah inuu maanta la dilo buu ra'iisul wasaaraha bogiisa kusoo qoray in adeer waa ra'iisul wasaarihii dalka lahaa na hogaaminayay aan dhegaysanayna waay cabdiraxmaan maxaala cabdiraxmaan ninkay dhahaan caynte wuxuu usoo qoray mudane ninka magac buu leeyahay adigoo mahadsan wuxuu ula hadlay yunoo shuqul ciyaada suuq nin hadal hadda baranaya camal ula hadlay ilma adeeryaal meesha uu degan yahay hadda muxuu ka sameeyaa safaarad kama shaqeeya muxuu ka shaqeeyaa iisheeg waa jaajuus maraykan marka nimanka noocaas ah nimanka noocaas ah ayaa waddankii ka dhaqaaqi la'yahay tuugada noocaas ayuu waddanka ka dhaqaaqan yahay ka dhaqaaqi la'yahay waa tuugo iskubaystay maxaa carabaha geeyey cumaanuu joogaa miyaa maqan maxaa istaajiyey ilma adeer adika adig weydiina cumaan muxuu ka sameeyaa ii sheega bal ii sheega wuxuu ka sameeyey ii sheega madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ya ya wuxuu isku soo qoray ra'iisul wasaare inuu ra'iisul wasaaraha naqana in adeer ninka noocaas lu eg oo ra'iisul wasaare yaa waay ninka ka dhiganaya cabdiraxmaan maxaalahaa ii sheeg cabdiraxmaan ceynta yaa waay ninka ka dhiganaya ra'iisul wasaare ii sheeg bal ii sheega ra'iisul wasaaraha uu u qalmo iyo darajada uu leeyahay bal ii sheega ya qorsheynta hadda markuu joogay wallaahi alcadiim lacaguu dhacay ana idii sheegaaye waayo way aamusi waayeen waayo kheyre iyo farmaajo iyo daaya ummadda soomaaliyeed waxbay noo hogaaminayaan dalka maanta siyaasadaas maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kheyraa noo wado noo daaya wayna garan waayeen laakiin waxaa idiin sheegayaa ya cabdiraxmaan ceynta ninka la dhahaan idiin sheegayaa waa tuug jaajuus ah ya wasiirka qorsheynta markuu ahaa walaalayaal wuxuu dhacaa idiin sheegayaa lacaguu dhacay warshaduu ku samaystay warshaduu kusoo gatay hadda xamaray ku rakiban tahay polytechnica ay wiilasha ilmaha lagu baraa la yiri waa qaranka wuxuu ka dhacay ninuu u dhiibtay nin buu yiri iigu shaqey wasiiru aad hayad shalay maxaa hantida intaas la-eg in adeer ku geliyay maxaa ku siiyey lacaguu dhacay xoolo badanuu dhacay waa kaa ya polytechnica meeshay ku qoran tahay oo wiilasha masaakiinta dhalinyarada masaakiinta ee u baahan farsamada industriyaali wixii la dhihi jiray ayuu ka dhigtay wuxuu dowladdan u daba taagan yahay bal jaajuusnimadiisa wuxuu ku helayo uruguubu ku helaaba kaas wallahi inuusan cudur ka qaadaayo waayo dalkaas ninka dhacay waa la yaqaanaa dalkaas ninka dhaco wallahi inuusan waddankan wasiirna ka naqanayni ani waa u sheegay wiigii dhoweydaan degnin siiyey war dowladdan faraha kala baxa baa iri waayo qofka bini aadanka moral uu ku shaqeeya qofka bini aadanka wuxuu ku shaqeeyaa fiilinuu ku shaqeeyaa ma fahmi waa aragteen maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kheyre waxay noqdeen se u caatoobeen waa aragtay ya
مانتا كلدو اسعدا عبد الشكوركي فرماجو وشعبك الصوماليات ايو انت الشايد دامد اه ولي هاي فرماجو وقرب استاقي الدولة السعودية والفرماجو وانين اسلانا والوانين دينتي اسلام كرنتي كل شيء او نظيف اه او داهر سنواي محايتا هاي كلمدة بين اوورك وكاك الشيقا هاي محايتا فرماجو وكليا اويري ودن كستو وحيسة أساقا حر وقه كلمة ساس عمل وير انتا لقو ريجي دولة السعودية او محالها إيشيك او مالين دويت صدن نيفة نقسو عليسي بو تاقيري لعق بالوشيغي وحيالها لسوقر قرأي مهملين كرتي مركا داد شرف له او إن ما أدير ريال داد شرف له او حولة دعين او حاران عني هدي هالا هاي محي إيتها واتوغو عبد الرحمن انت واكا ماشا اساقا اي افرانتا نمبا او هيا شالو وزير اها ما انتو وحوكو هلي ورشدها اي ادونكا صوتان وكو قطي انتو العقدة كاكيني انتو حولها كاكيني انتو كاكيني بركا الماء دي ريال اقلق هالشقيه عبد الشكور نوا وجدا بدي بوقته مركا توغد ايغا بلب اسكو اه توغد ايغا بلب اسكو اه حزبي وحي اسميستين قبيل دولت بي حربان اني حزبي حربان دولت نما اني كو قبسدان او قبيل اه يا حزبي قاس مركا ياوا قفكا او كان قنا ياوا قف ما كان قناعي حسبي قاسيا وقف كان قناعي حسبي قاسيا وقف كسكو هلايناي وحزبي قبيلة يا ما انت قبيل دب وقول نقناينا مايا وحلو باهي هاي ويلش لان يرضى ومد الصوماليات اي مقدشو كنول حال الربا ويلكاس دلنجرادة اه دنتي حد الله انا حريستو وحا صوب بحي دلنجراد بدنا مالن ابيت صوب بحين مريم واكو سلامة يا لمان احمد كل لمان تيم واكو سلامة يا ويل دلنجراد صوب بنام بحي مقدشو ولها يا نو مور ليجينا ويل كي بحدي لنا هلا صوب بنديو ويلشا بحي اقليين هلدي لي اقليين وأكو فرح سنة هاي ودلني يرى الصوماليات أو إسحل قامي أدبان أسود وين يا وجعل هاي ولش أسيد وناج كجرة شرفت كجرة رنتي سكحل قامين رنتي ولش أس أد وضنها كلا هذلا يا مريان سو عطس أقصو قبنا يا محل هاي إيشي مركا ولش أس قلبي كان كلا هذلا يا وجعل هاي لكن وحان ربا وحصاب بحدي وين لن يرؤوا سحل قامة واي ننتي فرحات داقة إسوع عدسو أداء لو ذاقة يسيد ما شاء الله مركا وين شاس مقدشو لن يرد سحل قامة سو محلها إيشي سو حل قامة أي وكوسو درتاقة ساقة بسنود مريم ساقة بسعادة عليك كاميرا الفرع ابلكيشن كوك وكو قسوة مقايها مركا
wiilasha dhalinyarada runtii aad baan uga xumahay. Dhalinyaradii Muqdisho deganayd boqolkiiba boqol ma aysan soo banaan bixin. Waxaa soo baxay wiilal dhalinyaro ah oo runtii in yaro isqaban qaabisay. Aad baan runtii uga mahadcelinayaa, way yar yihiin, laakiin waxa waaye inta dhalinyaro ka maqan maxay ku maqan tahay ee magaalada Muqdisho degan? Dhalinyaradaasaa la doonayaa waxa ay ku maqnayd, ama dhalinyaradaasaa la doonayaa waxay aaminsan tahay? Dhalinyaradaas marka maxaan rabnaa? Dhalinyaradaas waxaa la rabaa marka in waa bilow ay laakiin siday isku qabanqaabiyeen, siday iskugu gurmadeen runtii jaceylkaas ee walaalkeed ee usoo bannaan baxeenna. Runtii Maxamed Shiikhna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, igusoo ducooya wiilkaas. Jannati Firdowsi Allah geeyo, caawa sideeday u tahay. Jannati Firdowsi Allah geeyo, ilaahay subxaanahu watacaala jannadii Firdowsana Allah geliyo. Marka wiilkaasay usoo bannaan baxeen, aniga waxa waaye waa bilow, laakiin ma la oran karaa intaasoo wiilal ayaa Muqdisho degan? Maya, way ka badan tahay. Wiilasha dhiman oo runtii gudaha ku jira waa in la helaa. Wiilasha waa in farxadooda la helaa. Wiilasha waa in la helaa sida ay runtii uga qayb qaadan karaan. Sidee looga qayb qaadan karaa marka nabadda Muqdisho yaa ka qayb qaadan kara? Dhalinyaro, idinkay gacantiina ku jirtaa. Dhalinyaro, wiilka idinka dhintay idinkay gacantiina u idinkaga dhintay. Wiilka nool idinku gacantiina idinkugu noolaanayaa. Because tan aad samayn kartaan aan idiin sheegayaa, tan aad samaynaysaan dhalinyaro waxa waaye afar wiiloo walaalaha guri degan markay aragtiin waa inaad raadisaa. Afartaa wiil ee walaalaha ah maxay ka shaqeeyaan? Intay aadaan? Maxay cunaan? Goortee baxaan? Goortee imaadaan? Adiga deriskaaga waa taqaanaa. Okay, gabdhaha soo haray, gabadha deriskaaga ah waxa ay biisi ku tahay aysan bannaanka usoo bixin, ama ay dadka aysan markii hala soo baxo ladhaho aysan kaala qayb qaadanin, ama afarta gabdhood ama saddexda gabdhoodoo ay xaawo dhashay, waa inaad ogaataa horta waxa ay qabtaan iyo waxa ay dhigtaan iyo waxa ay ka shaqeeyaan, waa inaad ogaataa. Okay, ayfay gabdhaheeda waa inaad ogtahay meesha ay aadaan, ma jaamacaday dhigtaan, ma waxbarashay ku jiraan, ma maxaa ladhahaa ii sheeg, ma businessa, ma wareegtaa, waa inaad fiirisaan horta. Marka waxaa la rabaa Muqdisho dowlad maanta waxaan haysanaa Ilaahay ha barakeeye u taagan in ay maanta horumar la taaban karo. Aan ku soconaa waddadii xaqda ahayd ee dowlad Soomaaliyeed ee ku socoto, tii nadiifka aheeda, maanta aan ku soconaa waddadii cadeed cagta saarnay, aan ku soconaa. Marka waddadii cadeed yaysan naga dhiiqoobin, yay naga xumaanin. Waddadii cadeed marka maxaa la rabaa? Waddadii cadeed waxaa la rabaa in lagu mintido. Waddadaas cad waxaa la rabaa in la, yacni la haysto. Waddadaas cad waxaa la rabaa in runtii si moral ku jiro, iyadoo la isjecel yahay, in lagu qabsado. Marka qof kasta oo walaal ah waxaan ka baryayaa oo Muqdisho degan in uu runtii dowladdiisa isku halleeyo, dowladdiisa la shaqeeyo, dowladda adiga ah, aniga ah, ya dadka magaalada deganaa dowladdii ah, laakiin ayaga waxa waa adeegayaashii waaye, shaqaalahaagii waaye. Marka qof adiga kuu shaqeynaya ma aha in aad dhahdid Cabdirasaaq soo dhawow. Mudde Xaaji soo dhawow, soo dhawow. M Saadiq soo dhawow, Axmed soo dhawow. Insha allah aad baan idin salaamayaa. Marka warka anoo haya intaas idhaafteen. Marka waxaa la rabaa marka dalkaaga inaad jaceyl u haysid,
dalkaaga inuu maanta sida uu yahay inuu noqdo si wanaagsan. Maanta waxa waaye Soomaaliya maanta meel wanaagsanay ku socotaa, dadku way isjecel yihiin, qabyaaladii waa dhammaatay. Ma garanayno nimankan xisbiga sheeganay, xisbi ay lasoo baxeenna ma hayno, xisbi ay leeyihiin xisbigaasaan aniga haystaan ma ujeedno. Laakiin xisbiga wuxuu ahaan karaa xisbi oo qof kastoo Soomaali ka qayb qaadan kara. Laakiin xisbigooda waa maxay? Waa xisbi qabyaaladeed, waa xisbi qabyaaladeed, waa xisbi qabiil. Marka ima adeena xisbiga markuu qabiil yahay ama sheyga qabiilka lagu dhiso wax faa'iido leh maleh. Laakiin waxaa waaye dadnimadaa ka fiican, qabiilka dadnimadaa looga fiican. Qabiilka waxaa waaye la tacarifu allah, qabiil wax uu yahay malaha. Qabiil waxaa waaye Soomaalinimana kuma gelinaayo. Halow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, soo dhawow walaashay, qof ugu dambeeya tahay meeshaasaan rabaa inaan uga baxo. Cabaar baan ku jiray. Haye, soo dhawow. Abaay, waa dhowahay. Asalaamu calaykum. Aad salaamay dhammaan inta ku jirta iyo adiga iyo maamishka waa daawanayay. Horta midba xisbiga kuwarmarayaaye xisbiga dhinaca cabdishakuur, maxaa ahaata umalayn maayo xisbi soconaya inuu yahay maalin dhowe ninkii oo waxaa igu yaaqanay beertiisa markii ay fakatarun waa ka orod deertaanay, laakiin beertu hadda waxa weeye ma fakatara, waa gaaban tahay. Nin baa jira tiisiga oo Somali Cable ka shaqeeyo subxaana ala iyo cadiib wadaho, wuxuu soo saaray waxyaalihii qosolka ahaa oo nimanka maaragtay yani xildhibaanada iyo nimankii madaxweyneyaasha u tartamay 2025 usoo saaray. Wuxuu soo saaray maxaa ina cabdishakuur oo dhahaya anigu farmaajo codka i weydiistay, wuxuuna helay codba laba qof buu xela asagaa xildhibaan ahaa oo codaynayay ma ogtahay, labada cod u helay cod cusabu ahaa ahaa buu helay. Marka beentiisi tvgaas qofkiinaba ama youtubeka ka arko. Waxaa kaloo beentiisi ka shiftay Minneapolis xaflad loogu dhigay, hadda Canada u socdaama hadda sheegaysa adiga. Waa run Maraykan iyo Yurub iyo wareegaya wuxuus leeyahay dee Soomaali kusoo dir asaga qalbigiisa waxaa ku jirta dowladda hadda jirta inuu dadka ku dira. Marka dadka islaamka ilaahay dulmiga ma ogola, ilaahay dadka daacaddaana ma dulmiyo, ilaahay wuxuu dulmiyaa ama waxa ku ridaa ama wax jallaafa hela qofka dulmilowga ah ba hadda ay kusoo degdegtaa waxa xun. Ilaahay wax ma dulmiyo, ilaahay waa kafuru raxiim waana shadiid lcadaab. Cadaabta waxaa loo suubiyey qofka islaamka oo dadka dulmiya in la cadaabo. Aakhirada kolle waxbaa sugaya ninkaas. Adduunkana dulmigii dowladdan oo intaaso bilyan oo Soomaaliya ay sugayso oo annaga dhan ama socdinayno, ilaah magaaji, ilaah toos, ilaah saas caleenaybu wuxuu rabaa inuu dulmi kaa miyaraysto. Marka rasaamka ebel baa soo dhaweynaya markii la yiri waxay ku jirtaa facebookaas intaas. Wiil yar baa inta soo booday oo makarafoonka ma ruqso, ilaa wuxuu yidhi halkaan xafladda nin baad ugu dhigteen, laakiin dowladda Soomaaliya one word ma dhihi kartaa, bico dadka halkaan jooga waa kanadiyaan buu yiri, kul waa Americaan, dadka Americana ma caayi karaan buu yiri, Americaan nin kasoo jeeda haysto iyo dalka Soomaaliya. Ninka Donald Trump ood aragtay oo gaalka waddankaas haystaa yiri waa malaynayaa maskaxdanadoo kale nin leh passaportka magay haystaana inuu Soomaaliya u taliyo hadday hagaagi doonto oo taageeraya ninkii la doortay, ninkaas ilaahay iska wato. Qayre iyo farmaajo labada nooca midna madaxweynaha yahay midna ra-iisul wasaaraha yahay, aniga aad iyo aad iyo aad baan waanbalyaynayaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddii iyagu ay dhammaystaan oo la dooran waayana iyagoo kale in lasoo doorto, haddii iyaga la doorto ma la-aadna inay wax xerkelahayaan may insha allah inay noo soo noqdaan. Aniga horta maanta ka hor baan Soomaaliya tagay, 20 years baan iyaga ugu xujin lahaa, because 26 years bay Soomaaliya baabaasamay. Soomaaliya waxay dhashay runtii argahay dhashay, Soomaaliya corruption bay dhashay, Soomaaliya dad dilaayo, dadkii diinta islaamku ma qabto qof muslimiin la dilo, dadka dadka dhiigooda xalaalaystay dhaleen dadka sooga, maxaa ahaata cabdishakuur oo kaleo dee siyaasadii ku hayna, siyaasadda maanacay, siyaasaddu waa siyaasad bolting wax la dhaho, waa inaad dadka soo jiidataa, inaad dadka cadbigiisa yaa galaya, isaga qofka qabiilka keliyaa galaya,
Soomaaliyana waxa weeyaan corporate defense ka soo baxay ka dhigeen oo deer faa'is gelinayso politiska waxa dhameyn baa galaya xisbigiisa mana hirahay weligiis ninka saa u dhaqmahay Soomaaliyana dulki iska daaya badbi ugu gata dulka dib ugu fasaxana mar uu galan lahayn cabsho hadda kana kuma qabo taas aan uga baxayaa dalkiis ma jirayo waa dadulmiya dalkiis xisbiga marka la galayo waxaa la fiiriyaa sida siyaasadiisu ninka xisbiga gudoomiyaha uu ku socdo dadka kale oo dhan oo ku jiro wax yaqaana ama soomaalida ama wax bedeli lahaa ama u xili lahaana qabyaalad baa ku jirta xisbigaas hase ahaatee dadka ku jira oo lolaynahaya waa wada mucaarad maxaa sabina ku jira waa la rabaa because kulli dadku ma noqon karaan mucaarad marka wuxuu ku cabaynaa kaasu inuu kala tuuro horta mucaarad wax la dhahayo fiiri mucaaradka fiiri walaashay mucaaradka sharaf uu leeyahay waa nin wax dhisaaya laakiin ayaga waxa waaye dowladdan wanaageeda diidan yihiin hala dumiye ku leeyihiin marka dadka soomaaliyeed maxaa u muuqda dadka soomaaliyeed aniga bilka hor baan su-aalay ka in dadka soomaaliyeed iftiin baa usku baxay qofna ma dhegaysanayo qofkaasoo kale qofna dadka soomaaliyeed waa ishraacay dadka soomaaliyeed qabyaalad ma deeqday hadda qaran baa deeqa dadka soomaaliyeed dagaal ma deeqee nabad baa deeqday dadka soomaaliyeed xoolo qof walba meesha awaamiinkiisa waxba isla cunaa qofka maanta qabaya qofka kale aan qabayna waxbu ka siiyaa dadka soomaaliyeed maantay waxay u baahan yihiin wadajir iyo wada noolaasho iyo wax wada qaybsi iyo dalkooda iyo nabada waa ka daaleen qabiin dagaalna waa ka daaleen intiibuuna isagu dabada wadaa dalki xisbiga la dhahaa intiibu reer kenya ku kacay dadkii kenya jooga oo soomaalida ahaa baa yidhi adinka macaan saxmatiidina naga tag marta mar inta kuma qabsan kartaan cabdiqaadir soo dhawo brada soo dhawo cabdiqaadir soo dhawo jiisa taasaan uga baxaya soomaaliya hadda waxaa ka jira wiilasha yareerka lolaynahayo amsori horta wiil yar oo soo kacay oo ubaxo oo wadankii usoo noqday oo dadkii weliba dabadda wax kusoo bartay oo kusoo barbaaray ah inuu soomaaliya lagu dilo hase ahaatee si qaldan baaba lagu dilo nabadgelyada soomaaliya qof iyo labaad hadda ka hadlaysaa mar waxaa jirta aday maalintii laga titilaabsan jiray maydkaa xabar jirtay hadda aad iyo aad iyo aad ba ufiicantahay aad iyo aad iyo aad ba nabadgelyada soomaaliya ufiicantahay dadkan anugu waxaan rajaynayaa kulligood inay ka shaqeeyaan nabadgelyada qofkii dhulka xaaqi karaa dhulka xaaqo qofkii milishiibiyada u shaqeyn karaa milishiibiyada dowladda hoose u shaqeeyo qofkii jaq meel ka qaadi karaa ka qaado soomaaliya hadda wax dambe oo mucaarada ama wax dambe iska horkeena umaba baahno ku malayn maayo in dadka shacabka oo soomaaliya joogaana ay dhegaysanahayaan xisbigaas kaas saasu ku dhamaado talabaad ninka aad lahayd wuxuu joogaa meelahan carabah oo waxba inta laga dhigay wuu inta waxaday warshada qaatay corruptionka waa laga daba tegay hadda kadaad ma dhacayso isagana adaaba soo isiiyey maxkamad baa militigsanaynaa annaga shacabka ahaa ninkaas soo qabanayna wixii dowladda soomaaliya oo ka dhacay dib baa loo xisaabinaya because markii dowladdii xasan sheekh wuxuu ahaa wasiir buu ahaa nin xataa asaga dowladdaas markii loo yeeraayo xataa nin laba joogo kaba haysta ma ahayn nin meelahan waxba ku haysaninuu ahaa waa laga daba tegay wuu baxay meeshii buu tegay warshaduu samaystay ninkastana ha ogaado waxaan ka wadaa maalin ilaahay keeno fiiri yacni madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddii ay arrinka hadlaan maantoo dhan waxay kasoo qoraayaan qodobo hadda kayro oo ra-iisul wasaarihii yacni wiilasha dhalinyarada jecel waa aragtay markastaba dhalinyarada ka hadla runtii emotionlu noqday wuxuu usoo qoray marka baggiis wuxuu kusoo qoray kayre allah u naxariisto waa ka xumahay in dhalinyarada sidaa loo dilo wiil yaroo dhalinyaro ah isla markii maalintii ku xigta waa kan usoo diray mudane xataa ra-iisul wasaare mudane wiilka magaciisa waxaa la dhahaa maxamed sheekh waa inaad barataa waa nin muhiim ah waa nin magaciisa la yaqaano intaasuu isku daba dhigay bal ra-iisul wasaarihii dadka qaraarahaya otrafka faylka oo ilaahayna aan aqoonin adoonkiisana aan aqoonin maxamed axmed soo dhawow ku jisaaray baa jira asaga kaas waxaa soo qabanaya warshadana halhal baanu xisaabinaynaa kaba maalin haysan maalinta adimada xisaab baa ku sugaysa dhekaas meeshaad joogto carabta meel kasta oo soomaaliya corruption ka jirana dad baa ka daba tegi doonoo la qoray oo hadda socda marka ogowdhi maalin maya asaga hadda waa qoladan jaajuuska ooho maraykanka dadka ay sharciyeeyeen waaye ma fahanti
marka wax ay naga dheef wuxuu naga dheefaay male halkaas carabtu jiifa muxuu ka samaynayaa dadkaas islaamku jaajuusaya wallaahi si xun buu u dhimanayaa arrintii sacuudi baan usoo noqonhayaayo hadda ay taageereen dowladdu yani kanada iyo sacuudi baaxyar isku dhacay wax kastaba ha ahaato annaga markasta dowladdanadu waa dowlad tabar yaro hadda soo u kacaysa oo soomaaliya eh markasta qofkii maaragtay markaas dee laga kaltaran yahay inay xogaa xaggiisa jirta waa adigeed arrintii khaliiska anagu dhexdhexaad baanu ka noqon haddana arrinta canada iyagoo dhexdhexaadka waxay dheheen waxaanu jecelnahay dadkii baa qalad u fasirahay warta waxaanu jecelnahay in wasiirka arrimaha gudax loo daayo wadan kasta wixiisa oo aan laga hadlinin waa sacuudiga arrimaha gudaha lasaaimina arrintaas annaga nooma taallo dadka naga wax u yaalana maaha wasiirka sheegay oo warqada qoray kanadiyaan basaboort buu haystaa laba basaboort soomaalina wuu haystaa kanadiyadana wuu haystaa wuxuu ka fiirsadoo ka baaraandegay oo shaqiga isaga aan qabanaynin ah oo aan ka hor imaanayn buuna ku hadlay hadda wax isaga ka hor imaanahayo qabanahayo yahay mar walu jawaab helinaha waa kanadiya ninka wasiirka oo warkaas qoray taasna wasiirkay u taallaa waa nin wasiir oo lasoo doorto conspiracy oo dee fail quality ah ninka warkaas sheega haye wasiirka wuxuu yiriba intaasuu ka hadlay buu yiri dowladii soomaaliya intaasay ka hadashay annaga sacuudi waxbaa naga dhexeeya walaashay wax tada baa naga dhexeeya siyaasad baa naga dhexeeya shaqal baa naga dhexeeya islaamnimadaas islaamnimadaas ah xoogaa waxay tahay islaamnimadaas ah xoogaa waxay tahay maxamed axmed ogsalaamaya walaalkay thank you annaga waxaa naga dhexeeya sacuudiga oo kale oo muhiim ah oo nasna la dhaafi karin diinta islaamka waxaa naga dhexaysa carabtaas baanu nahay waa dadkii nabigu kasoo jeeday wax kastaba ha ahaatee dad muslimwaa waxaa naga dhexeeyo dee wax fiicanba oo badan baa naga dhexeeya wax kastaba ha ahaatee qofka muslimka iyo qofka gaalka markay iskhilaafaan waa inaa anagu gar istaagnaa qofka muslimka maya haddana dowladda sacuudiga maxaa lagu haystaa waxaa la yidhi dumarka waa inay banaanka usoo baxaane dumarka yani ka daree islaamnimada waxa u diidaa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 a
bartaan inay guryahooda joogaan nimankooda u shaqeeyaan raaxada ku nool yihiin dadkaas ma aadan la faragelin kariyo dad afaarahooda la geli karo ma ah taasna waa taas nimanka oo nabad iyo nolol soomaaliya oo dhan baa la jirta boqolkiiba sagaashan inta soomaaliya jirta waa la jirta joogta waa taageerta mucaaradka ahaa ee dowladaha ka qaybin jira xataa markay arkeen oo inaan loo joojinayn arkeen oo caaliga iska qararad lahaa ee bay arkeen ninka marku waasho maya hadda laba nin aa waxay na wareegaysaa xirig waa ninka dowladii hore dhacay ee businesskiisa nimanka u haya ee maraykanka jaajuus ka dhigtay ee carabaha joogo kow waxaa kaloo meesha wareegaya cabdishakuur oo runtii dowladda kanada isagoo u socda magaalada kanada soomaalidii joogta iska gadaya ee leh maxaa cabdilaahi farmaajo wuxuu taageeray dowladdii sacuudiga warheedi islaamnimada miyaa laga tegaa ilaa ninkan maxamed cabdilaahi farmaajo ilaa waddankeen dowladdeena waa islaame waa maxay waxa keliya oo maanta uu leeyahay dowladdii kanadai bay oo intaasoo shicib haysay intaa dad haysay ayuu maanta waxa ku sameeyey yaqay ninu siyaasadiisa oo dhinac kale u socota waay bal siyaasaddu uu yaqaana maxay tahay anaa ka uga sheekaynaaya ninkaas waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan horta ninku madaxbuu ku waashay madaxbuu ku waashay xukunkana rabbaa bixiya hadduuna maqlaayo cod dheer iyo cood gaaban bagabdhaha soomaaliyeed annagoo ah waqtigaaga sugo doorashadii aad gashood ninka la gashay maanta aad ku loolamayso laba qof baad hesha codna codkaagiibuu ahaa codna cod kale oo aad midha hal qof oo kalaad hesha laba boqol iyo toddobaatan iyo shan baana meeshii fadhideen laba qof baad hesha codbeentaadiina waaye taaso meel kasta ku jirtaa waa lagu soo kashay marka ninkaas dadka magi abaayay waxaa ku dhacay qarandadka soomaaliyeed waxay ahaayeen dowladda afrika ugu qanida badan uguna xoog badan uguna fiican uguna kibirka badan bay ahayd qarankii markuu dhacay oo jabay waxaa kasoo dhexbaxay dad aan qaranka iyo micnihiisa an ninkaas waxaan dhihi lahaa waa la qalin lahaa maanta leadership plan ha soo tarto leadershipka qofka ah ama dowladnimadu waxa ay tahay ama qofka liidgaraynhaya waxa wuxuu yahay na ha soo tarto baan dhi
marka bay dadkan u baneeyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Nimankaas waa niman fiil karooday, warkooda ha u fiirfiirsanina, waana maxa ahaata waa ka gudubnay de tukamana dayadana uma gala ayayday dhihi jirta waxay u bogweydo tuke mana bayay tiri danna uma galo taasay dhihi jirtay. Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo nolol baan la jirnaa, waa raacsannay, waa la shaqaynaynaa, waa maxaa insha allah waxaan rajaynaynaa meel fiican ay wax ku furaan. Adigana waan ku salaamayaa jeejo programkaaga halkaa ka wad soomaaliya inta u shaqaysaad ka mid tahay. Inshaallah, ameen walaashay. Thank you very much, masha allah. Ariana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad iyo aad waa jeclaan lahaa inaan idinla sii joogo wax walbaba bilaab iyo dhammaad buu leeyihiin. I think raali naqda qofa isoo wacay. Waxa waaye anagu waxaa nahay ummad islaama, maadaama ummad islaama aan nahay waxaa loo baahan yahay in sharafta islaamnimada iyo sharafta soomaalinimada dowlad dhowraysa ayaan haysanaa. Marka dowladdaana in runtii sharafteeda la dhowro waa wanaagsan tahay, wanaag badanna waa fiican tahay. Qofka xun oo xun oo runtii dowladdan ka hor imaanaya aabbahay xataa hadduu yahay waaba dhintay, hadda aabbahay hadduu nool yahay xataa waxaan dhihi lahaa hal soo xiraan dhihi lahaa. Waayo 30 sano kadib meesha aan u soconno waxa waaye ma la garanayo. Marka 30 sano kadib inaan isjaleexeyno, iscayno, iscaburino oo aan faraqyada iskaga dhiganno looma baahno. Mideeda kale, qofka madaxda markuu shaqaynayo waxaa u baahan yahay in loo duceeyo, wuxuu u baahan yahay in loo mahadceliyo, wuxuu u baahan yahay in la qiimeeyo. Not inaad nin madax ah maanta ra-iisul wasaarihii dalka ahaa inaad dhahdo ra-iisul wasaare mudane warqadda maxala nin dhalinyaro ah ra-iisul wasaaraha waddanka isagaa ka naxaya wiilkaa dhalinyarada ah Maxamed Sheekh, allah u naxariisto, jannata firdowsi allah gaarsiiyo. Runtii wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dhalinyarada uu tilmaami jiray niyu moodalka u ahaa buu ahaa. Dhowr jeer waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha inuu la kulmi jiray dhalinyarada dalka wax ka bedeluu ahaa Maxamed, dhalinyarada niyu moodalka oo wax bedeluu ahaa. Marka common dadka reer Muqdisho Maxamed caawa sideeda u tahay allah u naxariisto, geeridiisa qamiisti qamiiska qamiis maanta waa sideed allah u naxariisto looma soo noqonayo. Laakiin waxa wuxuu nooga baahanya inaan u duceyno, wuxuu nooga baahanya inaan u duceyno oo jannata firdowsi aclaa allah geeyey inaan dhahno, waalidiintiisa isagana sidaasoo kale aan dhahno sabar iyo iimaan allah idinka siiyo. Marka waxaa loo baahanya ilmo adeeryaal dalka in la ilaalsado, dalka in la ilaalsadaa loo baahanya. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan ka dhaho dhibaatada ka socoto maxay ahayto Soomaali galbeed. Waxaan dhihi lahaa intaa fadhiisataan gacmaha kor u taaga, ilaahay cabsidiisana u noqda. Waayo dad walaalaheena tihiin, dhibkiina waa la danqaaya, dhibaatadiina wayna danqaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad fadhiisataan ilaahay isku xirtaan oo ilaahay aad barisaan. Waayo haddii aad maantoo dhan aad isticmaashaan Eritrea sana maasha allah maajigo wiilkan idadu ahaa wiilkan habartu ahaa soo galay maajigo ku salaamayaa kal iyo laab soo dhawow Xasan Xirsi soo dhawow gacan sare oo ku salaamayaa awar yar.
marka insha allah waxaan rabaa nimanka maxaa ladhahaa ii sheega soomaali galbeed joogo waxaan leeyahay dantiina waxay idinkugu jirtaa inaad midnimo soomaaliyeed aa ilaalisaan. Shalay dhibaatada aad gacmaha ku geysateen oo ahayd magaalooyin magaalooyinka ka mid ah oo oromo dilaysay gumaadaysay ayaad isku fiirsateen. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed aad dhigataan wixii dantiina ah idinka aad dhammaysataan. Waxaan kaloo rabaa afkii soomaaliga ahaa wuu baxay. Qof kasta oo facebookan ku jiro ayaan rabaa caawa inaan u sheego iyo dadka soomaaliyeed ay maqli doono. War afkeenii soomaaliyeed meel walbuu gaaray. Maadaama afkeenii soomaaliyeed uu meel gaaray, media intaa soo gashid, yacni wixii siyaasad soomaali hoosta iskugu sheegi lahayd media ha ka sheegin. Ilma adeeryaal media ha ka sheegin. Oo ha dhihin oroma naga badan. War badnaasho micno ma keenayso. Tayaa micno leh. Qofka Soomaaliga waxaa ogaataa inuusan ahayn nin baqo, inuusan ahayn nin runtii qalbi iyo niyad ku dagaalamo waaye. Oromona waxa waaye dad aan taya dagaal aqoonin waaye. Marka boqolka nin ee oroma iyo halka nin oo soomaaliyeeda isku dhigaya. Marka walaalayaal, qalbiga dejista. Annaga soomaaliyaana la dhahaa soomaalinimadeedna waa inaan ku faanaa. Waa in runtii dagaaladan Ethiopia, Soomaali galbeed, wixii laysku dhihi jiro oo dhan runtii hala midoobo. Waxaan u jeedaa qish kalena waa idin siinayaa oo meesha taalo waxay tahay nimankan Cabdishakuur ah iyo niman badan oo la maala iyo Daahir Cali Soogo oo maanta meelaha runtii taageeraya waxay ka gateen dhulal badan bay ka gateen meesha. Maadaama dhulalkaas berito batroolka yacni biciidka dhalan doono la daaqi doono camal ay iiga ka tahay. Marka dhulkaas ay gateen ee idinkugu soo dhowaanayaanna dee idinkana waxa waaye dhibaato idin haysataa ah. Mooyaale dadka degan waxaan u sheegayaa degaanadiina dadka a ka iibinaysaan aad soo dhoweysanaysaan iska ilaaliya. Dad sunta hargaha qaba oo inkaar qabo oo Soomaali barkiciyay ayaa dhulkaas ku soo socdo. Marka haddii u malaynayaan dhulkaas in batroolka soo baxo la dardarsanaya ayagaaba arki doonaba. Marka waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaali galbeed joogo, waxaan dhihi lahaa gacmaha isqabsada, fadhiista, Ilaahay u noqdo, ducaysta, talada keensada. Ninkaasaa la xiray iyo ninkaasaa la xirin iyo nin madaxweyne cusubaa la keenay iyo ma doonayo iyo waa doonaa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay soomaalinimada inaad xal la imaatid. Waxaan kaloo rabaa inaan hal kelmad kalena aan dhaho. Waxaa waaye Soomaaliya waxaad ogaanaysaa inay maanta cagaheeda ku istaagayso. Ethiopiana maanta way burbureysaa. Xaqi iyo khiyaanadii iyo dembigii ee maanta ee naga gashay ee Soomaaliya ay ka gashay maanta way holcaysaa. Waa ujeeddaa Allah subxaanahu watacaalaana inay holacdo. Waxaan u baryayaa iyagoo isqabanayn noo imaadaan Kenya iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo gabdhaheennii bay gumaadayaan, gabdhaheennii bay kufsanayaan dalkeennii. Dhinacyada xuduudyadaas maanta wax noo fiyow ma laha. Marka Allah subxaanahu watacaala waxaa ogaataan ummadda Soomaaliyeed daacad iyo dadnimay wax ku dhisataa. Ninkii dembi naga galana walla inuusan waaraynin. Maanta Ethiopiase u dalaacda muujeedaa, Ethiopiase u kala gogooda muujeedaa ahaa. Insha allahu watacaala Kenya iyadana dib ka dhacaaya. Insha allah Ilaahay Kenya dib ka dhacaaya markaasaan annaga istaageynaa. Waayo
anigu hanti soomaaliyeedoo meesha taal wax igama gelin. Waxaa wax iga galay gabadha soomaaliyeed ee xaqeeda lagu tumanayo, gabadha soomaaliyeed ee nimanka kinyaatiga kufsanaya, gabadha soomaaliyeed ee meesha ku bahdilan ayaa aniga jirkeeda ka naxaya. Ma fahanti, anigu nin soomaaliyeed ama naag soomaaliyeed oo kinya hanti kule wax igama gelin. Kinya Alla subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ayadana burbur aysan ka kicin inaysan ku dhicin oo cindallaha uga imaado. Annagana Ilaahay na badbaadiyo, dowladdeenna jir oo joog Allah ka dhigo. Dowladdan waa dowlad daacad ah, waa dowlad yacni aamin ah, amiin ah, ahlu sharaf hogaaminaya. Saacado badan aan ku jiray waxaan idiin sheegayaa morally baa dowladdan u taageera. Anoo gurigeyga fadhiyo, anigoo gurigeyga ka shaqaynaya, anoo shaqada ka shaqaynaya, aanba waxaan arkaa ya daraad markuu qeyre jaamacadda dhalinyarada ama uu tilmaamayo dadka Suudaan waxa hadallada uu u soo jeediyey runtii qeyre igelisay. Waa nin Ilaahay baan ku dhaartay siyaasad iyo raxmad iyo nadiif Soomaali ku taagan. Marka waxaa loo baahan yahay geesiga kaa dhasha ee wanaagsan ee Ilaahay wax walba u dhiiba waa inaad taageertaa, waa inaad u hanaysaa, inaad dhahdaa tislam idayku, inaad dhahdaa Allah yatuul cimri khayr khayr dhahda Allah yatuul cimri dhahaa ilaahu khayrow cimri dheer ku sii, ilaahayow farmaajo cimri dheer ku sii dheh, ilaahu dalka noogu soo celi, nimankaa maalintay noo soo noqdaan nololaan helayna, nimankaa maalintay noo soo noqdaan waa ujeeddaa musuq maasuqa ilaa iyo tobana maanta xiran, ilaa iyo labaatan weye waa xiranta, qaar kalena waa lagu lug joogaa, waayo xaqa ummadda Soomaaliyeed inoo hayaan, xoolaheenni bay noo hayaan, hantideenni bay noo hayaan, waa ujeeddaa wasiirkii la isgilgilaayo. Marka waxaa loo baahan yahay dad badan oo runtii qaldan oo si qaldan u socdana way kusoo jiraan soota iskaala lahaa oo kusoo dabaalanaya. Laakiin ma aha dowladdii maanta inta la dhacay warshado laga sameystay aad arkaysaan tan oo kale ma aha. Aad baan idiin salaamayaa, saacado badan baan hadlayay, I love you guys, mar kastana waxaan jeclahay maadaama wiiki hal mar aan soo galo wixii wiiga aan hadli lahaa baan caawo dhan goosaarta isku bixiyaa. I love you guys, aan idin leeyahay Soomaali ha isjeclaato, Soomaali ha israacdo. Waxaan idin leeyahay dadka magaalada Muqdisho joogana wake up noqda, dhegihiina fiirsada, indhihiina fiirsada, wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada idinka dal u kace kaca. Leegadiiba 13 gabdhood bay ahaayeen, 13 wiil bay ahaayeen leegadii. Marka maantana waa ka tayo badannahay, waa ka culusnahay, waa ka badannahay. Marka insha allahu tacaala waxbaha fiirinina, marka nin danaysta ah oo siyaasadda kaga dhigtay madaxweynaha naqanaya, ra-iisul wasaare uu u gafo iyo madax u gafo, xol ma taraysaba. Marka ilba adeeryaal waa idin jeclahay, I love you guys aan idin leeyahay. I don't know waxaan idin dhaho, ma garanayo waxaan idin dhaho, laakiin waxaan idin leeyahay dowlad maanta shariif aan haysanaa, dowlad maanta niman waxaan haysanaa Ilaahay mooye qof kale aysan ka baqanaynin. Durba waxay soo noqotay quwaddii maanta Soomaaliya. Shalay waxaan ahaynaa ku soconaa, beri waxaan noqonaynaa dad ummadda dhaafay. Waxaan idiin sheegayaa qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ah in uu maanta adduunyada dadka jooga aan ka kuwaalitaa aan ka sarayno. Dadka Soomaalida quality bay leeyihiin,